السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شنك يقول موجودين استوديها غير بانتوغا يا أفكو يا إيمانيا سالسبورغ أيو كإيمانيا فيينو إيمانيا سواني مرة فيينا أنا هاي مقراتي تيتنا والله كل مياه لكن واحد دونة إيار إنا حيتشيو تيتنا مقالات شوانا سمية قانو يا مقعي قوة محمود تتكوغين قيدي سان بالدها شنك يا وكتشرك يقول حيران التصف قيدي سان حلوقو ياعو video DNA ba soo saaray maalin dhawe amteetna afkooyan haychin doona maanta way maraya oo daalay yahay shaqo ka soo baxay magaalada mudan inuu bashaal iyo moto meel kale la barimo soconaya teetana maalmahan oo dhan waxay ku arkay channelkiisa wana haychiniya nama haychiniya saaxiibki qaaliga afkooye iyo CMC laa bila telefoon ku waayay haye ma joogay taray ka soo raacay rabaa inaan ku dhaho teetina yar caayo wana ag joogay haddu arkana ka baqariya prank ma laakin haychis walan dhahatan teetana namaraya wax yar hana gal maamina de like host is subscribe channel kaygina gedisan like is subscribe magac muxuu yahay wa mahmud kusuulowada ma taana xijiriya nima xijiriya ma taana commission haysta xog haysta youtube kan so namariya guys timi wa jirtay alhamdulillah ka idii suuman qof kale idra qof kale ima jir suuman guys marka hadda xafada bixirna waa u jeedaa suma jacket ayaa wataa ay birthday wataa jacket ayaa wataa waxa la naag Europe joogta lahayd ee jabiga Europe isku ma xalay Soomaali saasay dhaxda wadanka Europe joogta ma hayna Soomaali Abdul Qadiro naag Europe joogto iyo jabiga Europe waa kan isku ma xalay dadka dhaxan marka waxaan aniga aan baxsan ma ahan marka guys hadda waxaan rabnaa inaan baxno ee train ka rabnaa inaan siyaadno marka ma la socdo ya marka tareenka artis marka tagi no balana iyo marka banaanka marina okay janjat maraayna miskalanta wish karaayna adduun jaranjaraado naqan yahay wala wish karaayna wuxuu degan yahay duqada shanad ma inkaar qabo wuu imaanay ana qalab keen boorsooyin keen cuntooyinkii waxa aan leeyahayna waxaan soo baashaan leedan waa badan tareenka raa inaan halkaas u joogaa waxaan keenaya waa tagayna sadno jitaan aniga ee saaxiibkayga tixaadi wax jirnaa salaas buugaan tixna meesha tagaynahay tareenka la u jeedin waxa lahaa westbound tareenka raa inaa wuxuu leeyahay hoos iyo kor waakay hoos waakay marba xarna inaan raano aan baxno adiga koola la galiyo kool waakay asaga lama joogi kara labo daqiiqo koola la galaa guys maqal ma jiraa tareenka waxaa dhiman daqiiqo yaraa dhiman marka waxay sugeysaa tareenka galeena taa qadib tareenka aad inoo bilowno galno aanu gal iyo tagaa halka walaal nina ka yahay waaka anin waxa ayay duwa ana istaagaa waa galeena okay saaxiibkii uu galay aniga ma galaa guys waa soo baxnay saaxiibkayga ee hortay oo fadhiya aniga gadaal oo fadhiya marka qadire marka guys hadda soo aanan markay insha Allah marka tagnaa noo balana marka followga ammaan tuubeyno waa follow sadan laba sadan laba tihiin marka insha Allah nala socdo waxay ruuxaan weynay nahay video ay jeefto haro min la dhahay linis marka la gaaro soo ka waa jifaha waxayna balana linis marka aan gaarno guys marka hayno balana marka aan degayno insha Allah bilays ma waxaan ma iman doono saaxiibkayga dal marka ya soo badana ma maalayn marka insha Allah yeey marka aan degayno kan degno ayno balana hot plan soo gaaray dadka oo qoon hot plan of ka hawayaan train station ka magaaladan Vienna qabta ugu weyn Europe dhahay laakiin ma hubi Paris ba ka weynta Paris passe Europe ta galbeed ay qaybisa afgooy xagga kama soo degiyo ayuu wuxuu soo raacayaa tareemada oo ku raxiisan oo ku qashabi afgooy videoga hadda aragta adiga ku taala wuxuu overview wala dhaha meeshan overview baska la tareemadan maxaa yani iyada dhisatay so westbound bu soo raacaya westbound hawayaan meel yar oo raxiisa kresta
سو ميل كلف بحق على السوية مصدقك بعد يمني ورد الله بطقك بعد تلفك وعيهم حكله هي والد ونا مروا بكير فوق ايش عندك غون ترى بل سوى والد كدك حقا حقا ما يكربح سلوحا ناقو أقول أنا حكى كدعية إلى واحد صوص عن ما قبانيه وحن توجا دلنا عكرين توجا بس صوص عن دلنا عكرين توجا صوص عن اللي بحكي أكثر أوكي باي كوكار سارنستا ها هذه صوصة ما كحكة صوصة لا ما علينا ما صوت هاي صوصة ماكو مارك راح انتظرنا كور أبا ها لبي توك سكر توك قابي لا رجعي ولا رجعي وسوي كذاك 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 عايزة وركم تبي أنا سيفزي رجعي قصاص والله بلا والله تعالى والله وصوت هاي ميري والله وصوت هاي بنت ترى وصوت هاي حتى أنا صوت هالين سحنا خدنا من الصايع رانقة رانقة وين مريا بيانا وركم تبي أنا هرب والله ولكم تو فيينا سيم سي هيا غويا ولكم تو فيينا فيينا كوريجي انا وحانا دا اركا ليف جينغ فيينا وايمانا لا لا سيم سي وحونيا فيريا انا وحانا كدلبس صومالي وحاي قعنا هيلب ابريز لعنا ان غارا يقام بريد كداف بردها قلب عن وحانا صومالي ابغو مخو يتكنا كود لو كانوا فكرانا واي كرين كروت كروت اجينا ما تسان كوغلي واي غادي اجي هاسي هتا ما انت تلعبوا كو هليي صحيح حكوا داي هي حاجه سمريه حاجه سمريه يلا غاشي وصول اصلي هي عليه هلكنا مريه هلكنا مريه ديما لا راكي باي كارك واك ارس مركز ثالث وفوي ما طلع واي هاي نو بغا ارسنا هي سير سير كوغا هي وحبسك عنا إنك بعيش ولا وني صلاة نورت عن تدا كله هذا قلنا وركم تبيانا ما لبعض فلوجنا محد يسات لايك شارك وركيد سهن على سود بيت كين محدينا وراها ما تصدق كم بريا بلو فلوج ما كبلابي وركا كبلابي هات سبسكرايب سين ومسح يا باشا سير سين واقع أنا أنت بالقلب بحبك الله كل يا حي أوكي مع السلامة السلامة فين توك عسل أنا عميانا أبي معلع عشان صار معلع عشان لا ده يقول حنا عنز الحي اللي دل الصغرى هاي أنت حبت موس ملك محد عماد موس بس ما قام بس بس عرب واكن ده بس بس أنا دنا كان قاسو أوكي نقول كل هذا نيو نرجع النواي مع السلامة مع السلامة سعد وحاسونا كبرى وسونا ما أنت حلا أفقو كبرت ما تخانت هي marka kubada la soo ciyaar wa haye cmc ma dheelaayo ko abdurrahman siyaasi u dheela labo geedisan u dheela laakiin geedisan waxa isku booteenay goolkiiba ahay gool iga ma dhalinaysiyo waa tii dhalinaysa haye mar ana wa ka badin aad aad kooyo wan salaamay laakiin nikan afgooy kama heeman kubad ma yaqaano ree afgooy waxa loo yaqaan laacibii okay siyaasi adiga leh ay siyaasi adiga waxa dhaysa siyaasi buu taageerada joogu miya ha anigaan waxaan balan qaadi kara ani ma karni ma tala afgooy ma kanna maanno soo dhawayo ay cmc cmc aad la suu cmc waxa dhaysa YouTube kan nigaa dadku ku ku ciwaa ee afgu ya ka dambay ee ku ya haaska xataa
beero hata oos ka saara beerti wallahi billahi qumba afrika kuma arag marka waxa maqlad afgooy qumba ka buuxo rumya qumba qumba aanad wuligo qumba aanada waxna sadira iyo waxna sadira guys marka garoon kaarna inaan galno marka aniga gidsan isku bateen waxaan dhahay ani gool aan dhilna ima dhilmeysid marka labadooda xar waa inaan banaanka saaro isku tiimta ayaan afgooy beerna frijirtee beeraha iska falanayo aniga saas ay tahay oo beera falaayo ha lugahan ilaa isiday day isteelka sa ilaa isi ko anaga saasana waa qabarna bononiga ay waa qabanaysi ha siyaasi wallahi bilaana kan dar ala u yaabu ya wauna maadeysa wauna maadeysa wauna kan yahay nigan afara sagal youtube laba galay ya way ka tiktok ya ha salaam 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 banja ugu salaamni akana salaam ugu soo gudbinay la amya banja ugu salaam afarteena baa ugu salaamni allah ana maxalleeda amarka ya faras ana jeen anu ku jira faras jaa kaan ganane magaalada ku jira faras ee jeen may si kama kamarda si waxaan leenahay inta la ciyaarta daawan subscribe si ya like comment ka baad ciyaarta la ka baad ka cashada goy shoo adiliye ma tii garoonka galayno waqti miyeyno insha Allah waayno garoonka waa saacad afrika baan waan habsanay waka namaray maas si aan soo daahiyay oo tareenka ka soo tagay aan sugeeyno dhuma fiyeena ka dhumay like share subscribe macal yahaaska lagu qabto farta laga qabti yahaaska faru wale iyo qumbaha maca salaama. Sabtiga ma dhinno. Ahad dad dhinno. Allah ya xasuus ka taa.